waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka khadar laangada la yidhaaha rayd ee inanta reer somaliland laadka la dhacaya ee leh kurida kurida waxaan kuu sheegayaa khadaro booliis ahaanta waxa kuu heliya qabiilnimaad ku heliya inanta aad garaacaysa rag beela dhalatay reer bay kugu noqon doonta kuwa kale saasoo ku sameyn waxaan ognahay saas loo kashifay khadar laangare ayaa u kashifi doonta waxaan ka aada ugu faraxsanahay in dadka ku tumanayey dadka tooganayey in la hayo taswiirahoodii lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono ayaa taasna waan ku abshirnaa waxaan soo kareysan doonaa haddii ilaahay yidhaaho drones yaryar baan soo karisan doonaa kamaradda dusha ka qaada oo wix alaa wixii dhaqaaqaba haddii ilaahay yidhaaho inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono waxaan leeyahay booliiska waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar dambe ku celi taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaqsi ahaan iyo reer ahaan taa iska jiraan leena dadku waa dadkeeni somaliland sumada ma kala laha faamili weeye tabashada waa wada tabanayaan booliisow caruurta yaree lasoo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay aynu ognahay mid kasta waxaanu ka soo jeedo iyo aabihii aan ognahay kuwaasoo kale soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita xakameeya maalina kuwa xakameeya maalina joojiya dadka aan diriiska lahayn ee xeer qoryaha sita ciyaalka ah qiriqiirka ah qiriqiirka joojiya maan lahayn waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka khadar laangada la yidhaaha rayd ee inanta reer somaliland laadka la dhacaya ee leh kurida kurida waxaan kuu sheegayaa khadaro booliis ahaanta waxa kuu heliya qabiilnimaad ku heliya inanta aad garaacaysa rag beela dhalatay reer bay kugu noqon doonta kuwa kale saasoo ku sameyn waxaan ognahay saas loo kashifay khadar laangare ayaa u kashifi doontaa.